madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu maanta madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Kitin ayna ka mid ahaayeen wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francesco Medeer. Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdiga ayaa qaatay kulan ay albaabada u xirnaayeen kaasi oo socday muddo saacada. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka iyo sidii loola dagaalami lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa looga hadlay abaaraha iyo sidii gurmad loogu samayni lahaa dadku ay saameysay abaaraha. Wadatashi ku aadan qaabkii loola shaqayni lahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulanka qayb ka ahaa. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxa uuna sheegay inay guul iyo is-afgarad ku soo dhammaaday waxyaabihii ay ka wada hadleen isagoo wafdiga ka socday qaramada midoobay ee midowga Afrika. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya, kaaliyaha hoyaha qaramada midoobay arrimaha xuquuqul insaanka, iyo wakiilka midowga Afrika oo maanta halkaan nagu soo booqday, ficlanna markii hore ka hambaliyeeyay doorashadii dhacday Soomaaliya 8 February oo si nabada ku dhacday, iyo arrimo badan oo la xidhiidha xuquuqda bini'aadamnimada, arrinta howlgalka ciidamada AMISOM iyo operationki la qaadi lahaa Jubba Corridor, iyo xoreynta deegaanada, arrimaha horumarinta bulshada, iyo guud ahaan bal xaaladda Soomaaliya iyo wejiga cusub ay gelayso isbeddelkeeda. Waxaan isleenahay guud ahaan waan isla afgaranay inta badan qodobadii aan ka wada hadalay. Waxaan isleeyahay waxay ahaayeen qodobo midho dhal ah ee wax badanna kusoo kordhin karay annagoo u wada hambalyeynay madaxweynaha cusub, islana sheegnay madaxweynaha cusub haddii international community ayna ula shaqaynin sida ay dhabta ay tahay iyo Soomaalidu rajada badan ee shacabka Soomaaliyeed qaba inay wax badan hoos u dhacayaan. Shayga muhiimkiina ay tahay in lala shaqeeyo, waxa ugu badan ee lagala shaqeynaya tahay amniga lagala shaqeeyo iyo horumarinta. It's a pleasure for me to be here once again back in Kismayo with the SRCC and with my colleague Andrew Gilmore, who is the senior UN official responsible for human rights in New York. It's great to be here 3-4 days after the electoral process. That has generated a great sense of possibility, of optimism, and we hope that this will result in collective efforts to resolve many of the challenges we are facing. And these include security, responding to the drought and preventing a famine, and strengthening institutional capacity. We've also been talking about the partnership between the UN, the African Union, and the Jubbaland authorities, as well as some of the things that we can try and achieve together in the coming months with the new president in Mogadishu, as well as how we work together to contain the threat from Al-Shabaab here in Jubbaland. So thank you, Mr. President, once again for inviting us. It's a great pleasure to be. Imaanshaha magaalada Kismaayo wafdigani ka socday qaramada midoobay ee midowga Afrika ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha cusub loo doortay. Soomaaliya sidoo kalena ay dalku ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyay nolosha dadka iyo dunyada. Ismaaciil Cali Cabdi.